AJ waxaa magaalada Seattle ee gobolka Washington lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayo AJ Cawad oo ah musharax u tartamaya booska duqa magaalada ee Minneapolis. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Seattle iyo nawaaxigeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntaad nala soo dhaweyseen AJ Cawad oo u tartamaya xaruntii Soomaaliyeed. AJ Cawadna waxaan u sheegayaa Seattle inay ku dhan yihiin caawa qaybaha bulshada oo dhan, hadday tahay culimmadii, hadday tahay siyaasiyiintii, hadday tahay hooyooyinkii, hadday tahay dhallinyaradii, hadday tahay gabdhihii, dhammaan ay ku soo wada dhaweeyeen. Waxaa goobta ka hadashay musharax Shukri Colow oo u tartamaysa maamulka degmada shanaad ee King County, Washington. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo u tartamaysa booska la dhaho King County Council. Waa boos oo 7 magaalo matala. Walaalkay AJ mayor baan noqonaysaa haddii Ilaahay doono. Marka walaal, waxaan leenahay guuleyso, soona dhawow, Seattle waa magaaladaada. Aad baan ugu faraxsanahay guushaada, insha Allah. Asalaamu calaykum. Waxaa iyana madasha ka hadlay isla markaana soo dhaweeyay AJ qaar ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Siyaaro. Waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen AJ Cawad. Waxaan leenahay ku soo dhawow magaalada Seattle, Washington iyo gobolkan. In lagu jecel yahay waxaad ka garan xuduurka iyo sida hoolka loo soo buuxiyey. Maanta baahida ugu weyn oon qabnay waa dhallinyarada. Waa qof fahmaya nafsiyaadkoodu, fahmi baahidoodu, fahmi waxay u baahan yihiin buu fahmi uu garan karaa. Xabsiyay ka buuxaan caruurteenni maalin walba kuwaa la laayaa. Maantadan baa arkay Minnesota iyo wax ka dhacyaad arkayseen. Marka qof dhallinyaro ah, nin weyn oo oday ah, hadduu meesha u tartamo ama laga doorto hoojo kale ah, waxaan filayaa inuu caruurta aad u fahmayn. Laakiin nin yaroo ku dhex jira oo la soo dhaqmay oo maalin walba iyagii kubadda la ciyaaraya, marka waan kugu tahaynaynaa soo dhawow oo ku faraxsannaa inaad insha Allah, waana kugu ducaynaynaa barakee baa layidhi, waan ku barakeynaynaa dhabarkan ka dharbaaxaynaa insha Allah. Tallaabada aad qaaday keliya wuxuu noqonayaa candidate baa tahay all the time, not in more single titleka waa isbedelay, because tallaabada aad qaaday number one waxa weeye Soomaalidu waxay caan ku tahay geesinimo. Waxaa la libaxnima noqon baa laxkarita. Annagu waddankan waan soo galnay anagu la gumaysan, waxaan degnay meelaha madow ay deganaayeen, cabsi aanan ka qabin, waan xoreynay. Sidoo kalena dadkii naga soo horreeyay 100 sano joogay awood iyo talaabo iyo karti uma laha inay hataa damcaan xafiis inay u tartamaan. Naa waxaan taaganay ilaa federaalka, ilaa localka. Marka arrintan ayada ah waxa ay noo tahay arrin aan ku faani karno, arrin aan u hambalyeyn karno, arrin ku dayasho mudan. Reer Seattle waa wax oo aan aan ku nahay na lagu yaqaano martida sidaan u soo dhaweyno. Qof martiya oo noo yimid oo magaalada noogu yimid ama u tartan office ama haddii kaleeto maaragtay arrimo kale u soco ama isbitaal la dhisayo ama jaamacad ha noqoto, haddii naloo yimaado anagoo lagu faraxsan yahay ayaanu dirnaa martida noo timid. Taas horta Siyaara lagu yaqaanaa. Marka AJ Cawad waxaan leeyahay walaal soo dhawow, adoo faraxsan baan ku direynaa. Taas waa waxna lagu yaqaano calaamadeena shaabadeena reer Seattle weeyaan. Aadaa ugu faraxsanahay inaan from Seattle ku magac sheegto oo anoo xaragoonay baan waxaa iraahdaa Seattle baan ka imid, waayo dad wanaagsan ayaa garabkayga taagan. Marka tartanka xafiiska loo tartamayo waa wax muhiim ah in aad magaca Soomaaliyeed magaalada noo ah Little Muqdisho aad adigu representation maanta ka noqotid, aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum. Regina lay dhahaa maaragtay waxaan ahay gabar oo maasha Allah community ku dhex jirto, bad aad iyo aad waxaan rabaa caawo intaa u mahad celiyo reer Seattle. Qolka buu buuxaa AJ, waa lagu soo dhaweeyey. Jecel lagu qabo, aan ku garab taaganahay, ducadana ku soo tufeenaa insha Allah. Siday ugax dhaxday, siduu qof kastaba dhahay, ma ahan if is when. Marka ofiskaas ku xirowtid, dee anigu waa u soo guuraa Minneapolis, shaqo baa kasoo doonanayaa. So maasha Allah walaalo, maaragtay mabruuk, maaragtay Sheekh Maxamuudna waa fadhiyaa hadda inaa wax kale asturtaan bay ahayd. Daa in lii xiree warmaantay waa mahali weyn oon la kala maqnayn
warmaantay waa mahali weyn oon la kala maqnayn murwooyiyo mowdaane maadaayaasha buuxiyeen murwooyiyo mowdaane maadaashayba buuxiyeen waxaa martinoo ah wiil maayarnimo hamiyey gobolka maana soo tamee qanka hore ku gaaray gobolka maana soo tamee qanka hore ka gaalay haddana miisaha man hadaalkiisu yahay mubaax oo loo yaraada magaca dheero dadkaba matala roobba igu daayay maskigan wuxuu baa madaw biga dhiga u jeeyay sibaan waan casaan jiray roobba igu daayay aan waan ku faraxsanahay dadka Soomaaliyeed waxa loo baahan yahay yes hoggaan meel kasto oo Soomaalidu tagto waa productive citizens Nairobi oo huruday Soomaalidu timid dhaqaalihii adduunka waxaan xusuustaa Nairobi markay sarifka goynayaan isliib ay wici jireen bakaaraha lagu wici jiray inta la burburin maxaa burburin koor ardii sababa la dhisay South Africa la dhisay Afrikaankiiba waxa la baray China Dubai import export Soomaaligu waa qof productive ah magaalada Columbus hadda mayor buu ordayaa AJ Awad waxaan xusuustaa mayorka Columbus oo leh we need more Somalis waxaan u baahanahay dad Soomaaliya more than we need police officers sidan booliska u baahanahay si ka daran baan Soomaaligu u baahanahay why magaaladu waxay ahayd meel lagu kala cararay oo abandoned city ah laakiin Soomaaligu markuu yimid habeenkii bu salaada aadi oo waa iska socon oo ma baqayo weyn adag yahay dadka marka halkaas jooga 90% waa multi million waa dad maarta wada shaqeynaya iska leh idinkuna sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa isku taageera every good cause wax kasta oo fiican oo aan dambi ahayn oo aan xasarad ahayn aan xumaan ahayn walaalkiin ومن كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم ضيف مرتين الا سو دوهيو او قلبك لو فرو او ابن سبيل كلا كالميه وواخ فيعن وحان كوسينا ايغنا مدخدان ما علماء ان انت مسايين انت كو اويدنو ان ويل كنغا غبدن اون فود غرينو حدونا ارغنا ايدي اي ودتا اما اسن يوم مرت يعني سكلا وعارمنا ان كان درويشن وهذا او غولسنيا لكن بريت اسو اي وتين ارغنا مربنو aad yaad baa ma sentin siya maati igu soo dhaweeyay siyaar oo so I really want to say that from the bottom of my heart first and foremost jazakallah runtii dadkii ya meeshan joogo so aniga inta aan ka hadlay Soomaalinimadaas baa sanadkan tijaabineyna hadda soo celin karno insha Allah hadda ka hadlane si dad badan yiri maxay yiraahdaa siyaasinta waana soo marnay ya dad badan oo siyaasiina si hadda waqtiin dadna way ordooyaan laakiin wax intii la kala saaraa fiican marti arintaas laga hadlo oo ah dhalinyarada iyo dadka naga horeeyay say wallahi markii la ka hadlo qalbigooda waa mid maxaa u maleeyaa ah mid nadiif ah oo ahayn mid wili gaarin dabicda fikirka waa ogaa waxa ka hadlaye wadankii burburiyay magaratan hadii saatahay aniga si aan u arko meesha la ku badbaadayo meeshi Soomaalinimada ku soo noolaaneeso iyo meesha anaga isku soo xira maxayrada isku heelin laheen maxaa weeye dhalinyarada intii garab la siiyo la soo saaro oo kor loo qaado aniga dadka ka codsanayo dumarka aniga oo la hadlin raga odayaashan meeshan fadhiyo gaar ahaan ninka la hadlooyaa ma garateen bigdaaniga wax la ma noqon kariyaad odaga gacanta iyo qaban moqti oo miiskii banaani moqti oo kursiga iyo banaani moqti odayaasheena hada wax yar ka hadlo amaano ma garateen waxaanay maanta meeshii keenay oo si aan u sharafsanahay oo aniga account-kii leh oo xaas Soomaali ah oo la wiciyaalo Soomaali u leh dhaqankiina way wax ka qaatay ma garateen dhaqankaasna waa haaseen waana tusteen indheena waa ku fiirineenay laakiin maxaan idinayaa inaa kuwa fiican waa qaadanay hooyo luqadeeda cuntada dhaqanka magarada taariikhda faanka kartida laakiin ka kala waa iska daaneena insha Allah ya aniga walahay marka ka hadlo barnaamijka Minneapolis wax yar si aan u maleeyo rajo weyn baa ka qabnaa
runtii sanadkan qalqal weyn oo magaalada iyo wadanka ku jira runtii hada wax yar ka hadlo isbeddelkan oo ku saa oo waxayna ku daro runtii trajectory the path magalatay or the pattern and adanka wi yiraanoyaan mareekana wi isbeddelosa kaas ma wax een shaki qof ku jiro waa wax iska dhici doonto ma garatay een system kane markii la ka dhahadlo systematic racism your white supremacy waxa hadda la ka cawaadayo oo madaxeedu soo baxeyso waxa weey waxa cadaanka u dhisteen laakiin isbeddelkan population shift kan mis han karto ma garateen soo qalqaga meesha ka imaanaysa waa meeshaas meesha koowaad een maadaama anaga madow nahay maadaama anaga immigrants nahay maadaama anaga islaam sheegano ma garateen maxaa anaga la rabaa oo ilaahay waajib naga dhigayaabo inta anaga qaqakan wax ka qayb galno ma garateen the only way to legitimize an institution that is you know bankrupt at its core is to legitimize it by the oppressed group you see what I'm saying so the oppressed group in this sense are all minorities and all minorities need to understand the system has to change but the change only comes when you recognize you're the leader to change it and inshallah Minneapolis doesn't need any leader I'm gonna be specific it needs a black leader it needs a person who understands what the black issue is and inshallah taariikh noqonaysa not just for Somalis hada ku soo gabagabeeyo maxay taariikh noqonaysa as the first black man to lead the city of Minneapolis assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jazakallah Seattle thank you very much I really appreciate it